tareenka haduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas inuu ku qabsado gacan ku siiyo ku qabsa ku qarimeyso inuu ku adkaado uu rabo ay ku caddaato oo laga xukumo waxaan qabaa aniga in loo hiili masaakiinta maanta ku cadiban dadka banaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso oon barkhaati ka ahayn hadda dhacda aniga dhowr arrimood oo noocaas oo kaleeta ah oon goobjoog ka ahaa waxaan qabaa qareenkaas in tilaabada laga qaada ay noqoto maaha in oraal la siiyo ama digni la siiyo maaha in la xero war laakiin waa la xeraa maaha laakiin qarashaa baxayo lawyer kasta wuxuu kugu difaacaa asagoo og inaad khaldan tahay waa kugu difaaci karaa laakiin maalinta loo guuleysto waxaa la rabaa lawyerkaas in lagu garaaxo wax alla ninkaas qarashka ka baxay inuu isaga bixiya asalaamu calaykum waxaan rabaa horta mid yar inaan ka hadlo oo brofesoradii uu ka hadlay horta qareenku markuu qof difaacayo kuma qorna qof baa u imaanaya oo dhibana ah dhibanaana markuu u yimaado wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad i difaacdid hanta gurigaanaan leeyahay ama gurigaan marihi waa wax kala saara waa maxkamadda qareenku waa difaaca qofkaan dhibanaha wax usoo sheegtay saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado taas halkaasaan uga baxayaa.